السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر وغدا قعمة فران قلب فران وحالي راها بيش كينا عدنان اسماعيل حرسي ايو جيو ال تي في المانت ان شاء الله وحاك هذي ناقو آمدا اي ترمركو اي جارين طبعا نمبر ون وحويان مقالدو سيدو هرو بيهان ايسا ايامي هوري اي اهيد وحالي راها مددي وكردي سنبال قدري الى يبشن كوبات كوبي ستو كيدا حالو تولينو والي ايقيا بششن الى باتن كيدا هدا لسي كردنيو اي هدا لسي كردنيو waxay go'aan soo dejiyeen in hal qof oo kaliya guriga kugu iman karo ama ziyaarad kugu iman karo tiri waxay soo dejiyeen in aanu qofku magaalada ama tuuladu degan yahay 15 kilo 4 geesood inaanu dhaafi kareen illa haduu yahay qof shaqo tagaya ama magaalo kale ka shaqeynaya waliba shardka taa lagu xiray kilometerka waxa weeyaan waa inay magaalada ama gobolka aad degan tahay dadka xanuunsanaya aanay dhaafin 200 oo qof xanuunsanaya maalintii haddii ka yartahay marka xeerkaasi qaban maayo waxa kale ay yiraahdeen waxaan ku bilaabaynaa irbadii coronavirus dadka waaweyn iyo dadka ka shaqeeya dhaqtarada saddexda bilood ee ugu horeysa waxa kale ay yiraahdeen qofka safarka imanaya waa in uu galaa la quarantine amba uu sito warqad cadeynaysa inaanu korona qabin meeshu ka yimi ka soo qaatay iskuulada dabcan leelimay ka qaraar rasmi ah ma lahayn gaari laakiin waa iska bandow ay iska tahay ilaa bisha 12-keeda laakiin tariiqada wax lagu barnayo amba tariiqada dadka iskuulka ay ku tagayaan waxay ku xiran tahay magaalada qofku uu degan yahay ama internet ahaan online ahaan buu wax ku dhiganaya mise waxa la yiraahaa guriga iska joogaya waxa kale ay yiraahdeen dadka midtana waalidka shaqeynaya carruurtiisu ay xanuunsato berigi hore waxaa loo ogolaa 10 cisho oo fasaxa inuu qaato laakiin iminka waa loo kordhiyey waxaa loo dhigay 20 cisho hadduu inakaagu xanuunsado 20 cisho ayaa xaq u leedahay in aan fasax lagu siiyo oo dowladdu dhinaceeda ay ka bixisay insha allah waxaan jeclahay intaas aan soo gudbiyey inay wax faa'iida inay keento السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لايك شير إن شاء الله نصية أو سومارينا أو جارسي إن شاء الله وركا ماتا نسو جاري